Illegal media. Illegal media.
waxaan mahadcelinayaa also hablaha ila shaqeeyay tiimka Naima design dhammaantood waan mahadcelinayaa hablaha fashionka sidoo kale waan mahadcelinayaa idinkana mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahadcelinayaa hadal badan xaggan ka oran maayo waxaan jeclahay inaan idiin sheego wixii common ah uu idiin furanyahay ama aad ku soo kordhinaysaan kambaniga Naima design waa kambanigiini uu idiin furanyahay wixii dhaliila amase aad comment ka bixinaysiin number baa la idiin qori doonaa ama facebooka Naima Abdirahmaan Cabdillaahi kaas baad noogu soo diri doontiin dhammaantiin waxaad caawa halkan kala kulanteen aadna waa u mahadsantiin kameramaanka dhammaan inta nagala shaqeysay dhammaantiin aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum